maryaha dekedaha Soomaaliland Mr. Saciid Xasan Cabdullaahi ay qaar kamid ah warbaahintu wax ka waydiisay markii uu horeeyay xilliga la bilaabay dhismaha dekedda cusub iyo waliba sababta dalkaasi Itoobiya uga soo qayb gali waayay heshiiska ay Soomaaliland kula seexanaysay shirkadaha dekedaha maamusha DP World isagoo hore qayb uga ahaa heshiiskaasi saddex geesoodka isugu arrimahan ka jawaabay inuu xuri walaahi haday ka maqnaatay haday joogtaba saaxba dhacay marka imaanshiyahan waa celebration uu hadii ay dawladda Itoobiya mashquul ka noqoto dhibaato ma laha laakiin saxeexi uu dhacay marka wixii hore sidii wixii la saaxdun bay wax fuleen insha Allah walaahi runtii waa la casumay laakiin waa doktor isbitaal dheer baa ku dhex socday Itoobiya dhexdeeda xaaladaha awgeed mooyey laakiin heshiiska uu dhacay waa lagu wada qanacsay heshiiska saddex geesoodka ha sidii buu socona insha Allah ismahan wuxuu qaadanayaa 24 bilood oo ah ama 20 bilood ilaa 24 bilood waxa weeyaan laba sanood ama laba sanood oo laab loodla mashruucan wuxuu ahaa mashruucii hore ee heshiiska uu galay madaxweynaha hore Axmed Siiraanyo muddo dheer buu soo socday in la fuliyo 400 mitir ilaahay ma had ka gaadhay maanta ayay soo gabagabowday waxaanu rajaynaynaa inuu dhismahaasi wax weyn ka bedelo waa heshiiskii u dambeeyay soo saxay aanu yeeshay saddex geesoodka ahaa ee ahaa Soomaaliland iyo DP World iyo Itoobiya Itoobiyaan rajaynayno marka dhismahan dhamaado dekedan container terminalki ay dhamaato in 130 agabkooda ay soo marso doonaan halkan laakiin waxa iyaduna garab saalo muhiim ah dekedda in ay garab socoto wadadii corridorka dekedda bilaa wadadii ma shaqeynayso iyadana dawladda Soomaaliland waxa looga fadhiyaa inay culays badan saarto sidii aan u saarnay inay hirgasho 400 mitir waa dekad cusub oo kale 400 mitir maaha nambar yar Soomaaliland inta jirta waxa lahayd 650 mitir 350 waxa dhisay Ruushka 300 waxa dhisay Mareykanka alxamdulillah 400 baa lagu daray waxa noqonaysa 1000 laakiin waxa laba dekel ku kala noqonayaan tan waa container terminal oo wiishashkeedu wadata ta kalena waxa noqonaysa normal bulk cargo kala caadiga marka imika dunidu waxay isu bedelaysaa containerizer in container agab kala soo saaro intii ay DP la wareegtay 440 may containerada kordhil aan sababtoo ah iyada xiseenaysa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Fergeysa.